شركان او اي سوق مقابيسه شركه سبكتر روم اسلام مركان اي كسو قيب غلين شركه كلا دوون او دنينيا ارمها شدالك صوماليا ايو مدح كسوت دولدا فدرالكا هي صوماليا وكميديها وسيركا بترولكا دولدا فدرالكا هي صوماليا عبد الرشيد محمد احمد ايو قدوميو كحيغينكا بارلمانكا عبد الولي ابراهيم شيخ علي مودي ايا وحا او كدعي مقالدة تن لندن شركان ايا سيدو كلا وحا كسو قيب غلي مدح كسو عطي مامل قوبلاديادة دالكا صوماليا حملكا ترسنشاليادة صوماليا ايو مسوليين حلال كلا دوان هرأي وسو قبتاي دالكا صوماليا قدوميو كحيغينكا بارلمانكا اي دولدا فدرالكا اي صوماليا عبد الولي ابراهيم علي شيخ مودي oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sida Soomaalidu shirka ay u aragto iyo waxa laga rajaynayo aadaa oo faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan ee shirka aad u wanaagsan waxaan filayaa in badan in shirkan dad badan ay shaki ka muujinayeen waxaan rabaa inaan kelimo ka ilaado waa mahadsantihiin waxaan rabaa shirkan aad ayuu muhiim u yahay aniga waxaan masalaa shacabka soomaaliyeed wax shacabka dib u keenayana aniga raalli kama nagan karno waxaan u imid waxa waa inaan ogaado horta wax meesha lagu hayo wax shacabka dan u ahaa mise wax shacabka dan u lahay haddii uu yahay wax shacabka dan u yahay waa soo dhaweynay haddii wax shacabka dan u ahayna dan waa ka hadli doonaa ilaahay sidoo kale waxaa shirka ka hadlay wasiirka batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo dhaweeyay shirkadan iyo sahaminta ay ku sameysay shidaalka Soomaaliya waxana uu sheegay in loo baahan yahay in qeyraadka dalka Soomaaliya laga faa'iideysto xilligan shirkadan ayaa waxa ay soo bandhigtay qeyraadka shidaalka ee Soomaaliya ku jira iyo sida xilligan shirkadaha waaweyn ee adduunka ay uga faa'iideysan karaan waxana shirkadan horey ay ugu soo bandhigtay qorshahan oo qaybtiisii hore waddanka South Africa dhinaca kalena barnaanka hoteelka uu shirkani ka dhacay waxaa ka soconayay mudaharaad aad u xoogan oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK kuwaasi oo sheegay in ay ka soo horjeedaan in la xaraasho shidaalka iyo qeyraadka dalka Soomaaliya waxaana wax ka weydiinay aragtidooda ku mashquusha ma baa ehenbo yani madaxda xaraash baa ehen kalmadda haddana meesha ku qoran waxa waaye oo shakiga keentay auction micnihiisa waxa waaye xaraash marka saa daraadeed dowladda shakiga annaga aan qablay waxaan la shaki bixiyey oo yacni arrinta inay xaraash tahay noo caddeeyey qoraalka ku qoran shirkadda spectrum oo ah auction micnihiisana waa xaraash xaraash ma fadaano eedan masati nimid inaan ka hortagno in waddankeenni auction la geliyo qeyraadkeenni auction in la geliyo waxaan diidanahay in masiirkii caruurteen auction la geliyo oo laga dhiga xaraash laga dhigan diidan saxiix ay ku wareejinayaan qeyraadkee waddanka oo baarlamaanku ka soo horjeedo oo la marinin aqalkii sare shalay waraaq soo saaray oo gacanta ku hayo oo ay yiraahdeen lama marinin sharciyadii dad aqoon laba jira dad cilmi laba jira soomaali afar nin oo tuuga oo isku wareegaysa ma aha ana ku hadlayo gudoomiyaha haweenka jaaliyada Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska magacaygana yahay Qaali Xasan Cadow Qaali Beernulo maanta halkan waxaan isugu nimid oo nu soo barnaanbaxnay oo shacabka Soomaaliyeed uu ka dhidhiyay waxaan isugu nimid dawlad diid ma nihin qaran diid ma nihin laakiin waxaan diidanahay in macnaha ayada oo noo dhisnayn dastuurkii lagu maaray lahaa qeyraadka dalka lagu maaray lahaa noo dhisnayn ayaan waxaan diidnay waddankeena inuu si fudud gacanteena uga baxo urteeda inaan muujino inaan hadii ilaa ku roona ka goona dhibaatada jirta waxaan maanta hortaagnaa hoteelkii uu ka dhacay shirkii lagu saxiixayay ama lagu boobayay hantida iyo khayraadka dalkeena iyo dhalka ubadkeena meeshaas aan taagnahay waxaan tusineynaa caalamka iyo ayagaba
إن دلكان دتك ما أنت جوجا إن أهين هو جاميال صح أتن أولجوه شيء إن لبابا أما قانت لو قليودات ششيء وحن كسر جندا أننا جي شعب كان قدر شيء نتجن ما أنت إن أنو أقولان دونين إن أنو ديدن لهاي إن أنو إلا إلا إيه جوهرنا كنوش هاي أنن جوتشي دونين تقال كان أنو ودنو وأرين خطرك أو مستقبل كعرور ت يريري أنو دلني عرورتي إلى رجوكتا ودك جوده سأنا ما أنت ورؤ هينين وحكى صعدة وسمينا يان رجع ما أنت أنو دارني رنتي ما أنت واحد نسوب حيي وشعورتي مركز كسب سنة أرنتي بدرال كسوماليا أو دولة سوماليا أي ما أنت دونيشو إن يدمن مركز أنو مدة سوماليت أقادن كوجليان وجنينا حراشكا أرنتان وحي وأرنت سامين دون تجريش كسوس على نكست فيفت ييرز madaxda aan hadda u boodo talaba sara u dhiman way iska tageysa marka waxaan bareyna dimuqraadiyadda iyo anagoo markaas ku sugan meel aan la is caburin karin oo shucuurta dadka Soomaaliyeed ee si sax ah aan ku soo badhigan karaan Gal Hassan Cilmi Kaarshe waxaan galab saaka halkaan u taaganahay oo aan u soo istaagnay 8:00 subaxnimo mudaharaad looga soo horjeedo bilil qara iyo boobka patroolka Soomaaliya waxaan kale oo aan ku lifaaqayna badayada iyo barrigayaga boobka lagu hayo oo aan sharciga ahayn arintaasii waxaan leenahay la joojiyo Maxamed Cabdi Salaad London